iyadoo muddooyinkii dambe dalka Norway gaar ahaan magaalada Oslo ay ku soo badanayeen falal dambiyeedyo isugu jira dil dhaawac iyo weerar ay geysanayaan ama loo geysanayo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee dalka Norway oo ugu dambeeyay fal toogasho ah oo loo geystay wiil Soomaali ah 28-kii bishii hore ee la soo dhaafay oo ay ciidamada booliska u soo qabteen isla 17 sano jir Soomaali kara ayaa arintani waxa ay walaac xoogan ku abuurtay waalidiinta dhalinyarada ku heysta dalka Norway kuwaasi oo kulan looga hadlayay waxyaabaha aas-aaska u ah inay ku kacaan dhalinyarada Soomaalida falalkaasi waxa ay ku yeesheen xaafadda Groenland ee magaalada Oslo kulanka oo ay soo qaban qaabiyeen golaha Islaamka Norway iyo xarunta isku xirka dadweynaha ee Face to Face Brobygger Center oo kaashanaya warbaahinta ayaa ugu horreyntii diiradda lagu saaray sidii wadajir looga hortagi lahaa falalkan khatarta ku ah nolosha iyo doorka waalidiinta Soomaalida ay ka qaadan karaan arrinkaasi iyadoo kulanka oo ahaa dood furan oo su'aalo la isku weydaarsanayay ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socota booliska magaalada Oslo iyo sidoo kale hay'ado ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada mas-uuliyiinta ka tirsanayd booliska Oslo ayaa ugu horreyntii goobta uga mahadceliyay qabanqaabiyaasha kulanka iyadoo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedna ku amaanay ka soo qaybgalkooda waxaana ay intaasii raaciyeen inay muhiim tahay wada shaqeynta hay'adaha amniga kuwa dowladda ururada Soomaalida xarumaha diimaha iyo waalidiinta Soomaalida si la isaga kaashado in laga hortago ama la joojiyo falalka halista ku ah bulshada ay ku kacayaan qaar ka mid ah dhalinta Soomaalidu waxay intaasi ku dareen inka boolis ahaan ay ka go'an tahay sidii ay xiriir dhow ula yeelan lahaayeen bulshada qaasatan waalidiinta Soomaalida iyagoo intii uu socday kulanka abaalmarino dhiirigelin ah guddoonsiiyay ururo dhalinyaro Soomaali ah oo aad ugu shaqeeya caawinta dhalinyarada xilliga xagaaga. Takk for det gode arbeidet dere gjør. Og fortsett med det. Dere gjør en forskjell. Ka qaybgalayaasha kulanka oo sidoo kale ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, waalidiin, dhalinyaro, madaxda ururada bulshada oo gabagabadii kulankaasi yeeshay dood furan oo ku saabsanaa waxyaabaha caruurta u fududeyn kara in ay ku dhiiradaan gelista dambiyo sidaan u waaweyn ayaa waxay ugu dambeyntii isku raaceen in ay jiraan marxalado isbiirsaday oo ay ka mid yihiin kala taga waalidka, la socod la'aanta xilliga ay korayaan ilmuhu, shaqo la'aanta waalidka iyo caruurta oo xilli hore ka harta waxbarashada ama ku dhacda. Xildhibaanada Maryan Cabdi Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dalka Norway oo kulanka ka soo qayb gashay ayaa waalidiinta Soomaalida kula talisay inay si dhow ula socdaan xaaladda ilmahooda si ay uga ilaaliyaan dhibaatooyinka loo geysanayo ama ay uga hortagaan kuwa iyagu bulshada u geysanayaan. waalidku waxay qaban karaan horta cunugiisa inay la saaxiibaan ay ogaadaan shakhsiyadiisa isla markaasi tan waxbarashadiisa iskoolkiisa ay aad ula socdaan tan saddexaadna markasta uu cunugiisa hadduu dhibaato cuniga haysato una ka baqin inuu cunugaani caawimaad uu u raadiyo hay-adaha cunugaasi tacaawin karta yaa askar ha ahaato yaa kuwa caruurta xanaaneeya ha ahaato yaa kuwa maxaa la dhahaa cilmi nafsiga ha ahaato bikos caruurteena yani dhibaato tooyin kala duwan qabsan karaan markastan waa inaa cilaajki u baahna cunug aad u raadin karta maxamed abdi nahar shabeela tv sulo norway بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Cabdilhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kbeer kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami